kulankii koobaad kala fadhigiisii shanaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo mudanayaasha maanta ay ku ballansanaayeen sida ku cadeed fariin goorsi horeysa loo diray xildhibaanada ayaa u baaqday maanta kooram la'aan maadaama ay soo xaadireen xildhibaano kooban asay ishe gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda Soomaaliya xildhibaan sheekh aadan maxamed nuur aadan madobe ayaa xildhibaanada ka maqan fadhiyada ee qaarkood jooga muqdisho ugu baaqay in ay soo xaadiraan fadhiga isla markaana ay gutaan shaqadii ay u dhaarteen gudoomiye madobe ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in xildhibaanada qaar ay iska maqnaadaan iyagoo aanay jirin cudurdaar ay kaga maqan yihiin fadhiyada taasina ay sumcad darro u tahay iyaga maadaama ay shacab u dhaarteen loona baahan yahay in shuruucda horyaalla golaha shacabka si degdeg ah loo mariyo isla markaana iyagu aragtidooda iyo wax ka beddel ay ku sameeyaan hase yeeshee nasiib darro ay tahay in fadhiyadii golaha shacabka aanayba soo xaadirin maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo sida loo furmahay shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaaqi waayey alxooga saarayna maanta shaqada aan ballaabayno walaalayaal aad aan ugu xumahay maanta in koorma la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay waxaan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 106-107 gaarhaya inay magaaladan joogaan marka walaalayaal waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasax ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan xildhibaanadeena ceebay ku tahay ummaddaan mathelaynayna waana dhabsanaysaa xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan soo xaadaraan shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugeysay inay ku dhaqaaqaan waajibaadkeen aan dal ku ahayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waay oo aan waqti gelino marka saaskay waxaan isleeyahay talad weyn ayaa dhacay marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid si soo xilqaamay waa mahadsantihiin waajibkiina gudateen oo dastuuriga ah waa idinka mahadcelinayaa imaadta ka xildhibaano badan aa yimid runtii aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa xildhibaanada maanta imaan waayey kuwa dibadda jira ogli imaaneen iyo kuwa dalka joogay kala yihiin waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira baarlamaanka waa la furay 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn ha yimaadeen xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga imaan waayey walaalayaal baarlamaankiin waa xabeyseen idinkan waa is-caabeyseen waa dibadkiina gudin weyse waxaan leeyahay walaalayaal ha la soo hadalo ha la soo hadalo maanta saasaa shirkii ku baaqday dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirkii maanta qabsoomi waayey xildhibaano ah runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka anaga shaqo waana noogu dhiirigeliyaa nagu boraarjiyaa inaan u hoggaansanno dastuurka iyo heer hoosaadka shuruucda dalka inaan u hoggaansanno waa ku mahadsan yihiin xaga yuda inay saas nagu guubabiyaan annagoon waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen ha dhowreen shaxiga noo yaalo heer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo heer hoosaadkeen iyo dastuurkeen la farahayo oo waajib dastuuriin ugu ah xildhibaanayaal waxaa idinku celinayaa waa idinku celinayaa maanta waa dhacday arrintan mar labaad aan iska ilaalino koorma la waayey dembe annagoo maaragtay magaaladeena joogna oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin in la imaan waayo la iska seexdo aad iyo aad arrintaas u foorxun tahay xildhibaanada yimidoo waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen xildhibaanada yimid waan raaligelinaya waan u mahadcelinayaa xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadara soo xaadara arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambetaan ku xigto xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa xabad xabadan yeer maanta ma yeerinayno laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii heer hoosaadkeena sheegayna farayaan ku dhaqmi doonaa kalfadhigii afaraad ayaa kulamo ka mid ah waxa uu baarlamaanka u baaqan jiray kooram la'aan waxaana uu guddoonka gaaray heer maalin walba si toosa loo sheego xubnaha ka maqan bilaa fasaxa isla markaana fadhiyada uga maqan hase yeeshee haatan waxaa muuqanaysa in xildhibaanada ay dib u soo celiyeen maqnaashyaha fadhiyada golaha shacabka isla markaana kulamada uu sidaasi ku baaqdo dhowaan ayay ahayd kudlad xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay ku dhawaaqeen in ay ka soo horjeedaan hannaanka hoggaamineed ee xukuumadda iyadoo qaarkood ay dhaliilo u jeediyeen guddoonka golaha shacabka kuna tilmaameen in ay madaxtooyada ka amar qaataan Cabdiqaadir Maxamed.
CBA مقدشو.